wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dhahay furtay talaalka shaqaalaha dawladda ee COVID-19 xarumaha sida rasmiga ah oo talaalka uga bilaawday waxa qayb ka ah xarunta gudiga shaqaalaha rayidka wasaaradda caafimaadka iyo xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya qaar kamid ah shaqaalaha xarumaha aan kor ku soo xusnay ayaa qaatay talaalka oo wali wajigiisa labaad oo si rasmi ah uga socda dalka ugu horeyntii waxa madasha dahfurka ka hadlay gudoomiyaha gudiga shaqaalaha rayidka Xasan Abshiro Maxamed waxa uu sheegay in talaalkan muhiimad gaar ah uu u leeyahay shacabka Soomaaliyeed isla markaasina looga baahan yahay shaqaalaha dawladda in ay sida uu yahay u qaataan runtii maanta munaasabada waa munaasabad aad muhiim u ah baadama wadanka sanad iyo bar lala xoo aha tacaalay aabuqan COVID-19 in muddo ah oo culays badan ku hayay ayaa maanta waxaan u joognaa in shaqaalaha dawladdu laga talaalo ka hortaga cudurkaas runtii adduunka intooda kale talaalkana waa la qaataa shaqooyinkoodna way wataan dawlad ahaan annagana muhiim ayay noo tahay in shaqaalaha dawladdu ummaddana ay u shaqeeyaan adeegii loo baahnaa inay qabtaan sidoo kalena caafimaadkooda iyo badqabkoodana lagu dadaalo sidaa darteed ayay wasiirka shaqada iyo wasaaradda caafimaadka la isla gartay ama muhiimad gaar ah loo arkay in shaqaalihii ay qaataan talaalka isla markaasna muxuu ahaa mar walbana la ilaaliyo waxyaabihii muxuu ahaa badqabkooda iyo caafimaadkooda sidaa daraadeed waxaan mudan wasiir iyo dhammaan inta kale hadda aan arkayso ama la maqlaysaba inay la socdaan in talaalkaasi muhiim u yahay shaqaalaha dawladdana ay muhiim u tahay inay qaataan dhinaca kale wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Xuseen Macalin Guray oo isna madasha hadalka jeediyay ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka dadaal badan ay ku bixinayso sidii loola dagaalami lahaa cudurka COVID-19 qof walba oo Soomaaliyana waajib uu ku yahay in talaalka uu qaato waxaan dah furaynaa in aan soo joodinaynaa kulana talinaynaa ummada Soomaaliyeed inay talaalka qaataan waxaan ka bilaabaynaa wasaaradaha iyo dhammaan hay'adaha dawladda waxaan ku qasban yihiin ama ka codsanaynaa inay talaalka qaataan waayo talaalku wuxuu aad important ugu yahay cudurka COVID-19 ka sidoo ummada oga badbaadin lahaa Ilaahay baa wax badbaadiyo laakiin wax weyn buu ka tarayaa hadda dadkii oo asagoo eegoon istalaalin oo cudurku ku dhacay iyo kuwi ayagoo talaalan oo cudurku ku dhacay waan aragnay differenceiga iyo yaani siday ugu kala jawaabeen marka sidaas darteed waxaan aad ugu waaninaynaa ummada Soomaaliyeed inay talaalka qaataan midda kale ummada Soomaaliyeed talaalkaan loo keenay ha ogaadeen inay soo gadeen wadamo kale oo ka soo gadeen canshuurti ummadooda ay ka qaadeen sidaas darteed anaga waxaan noogula keenay lacag laan anagu maanan gadan sidaas darteed anagii oo lacag laan noogula keenay noona soo gadeen wadamo canshuurta dadkooda ay ka qaadeen ku soo gaday inaan qaadan weyno ummadanadeena ay cudur ayuu daawada haysata ay ku baabado ama ku dhimato taasina waxaad moodaa heerkaasi inay aad qofku ku nooleynayo odan rabin inaad noolaato inay way agtahay arrintu marka arinta dadku waxaan ku wacyigelinaynaa kuna waaninaynaa inay talaalka qaataan ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Qaliif oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in ka wasaarada ahaan ay ku dadaali doonaan sidii shaqaalaha wasaaradda ay u qaadan lahaayeen talaalka COVID-19 isla markaasina waajib uu ku yahay qof waliba inuu qaato talaalkaasi waa cudur masiiba oo caalamka ku soo kordhay waa ogtihiin wuxuu soo maray wejiyo badan wejiga koowaad oo aada loogu dhamaaday wejiga labaad oo lamid ahaa ka saddexaad oo hadda cabsi weyn laga qabo shaqaalaha rayidka ah iyo qof kasta oo Soomaali ah waxaan u sheegaynaa talaalkaas inuu yahay talaal muhiima waajibna ay tahay gaar ahaan shaqaaluhu waa lafdhabarta bulshada waa dadka ummadda u khidmeynaya haddii ayaga ay shaqeynayaan qofkay u khidmeynayaan uu imaanayo talaal uusan jirin macnaheedu waxa ka dhigan tahay qofka shaqaalaha wuxuu qayb ka noqon doonaa inuu faafiyo cudurka oo cudurka guriga uu tago iyo qofka uu imaanayo sida la aligeed waxaa waajiba shaqaalaha dawladda inay khasab ku tahay
يعني لما يهلك قف لو خصبه يا سيد دنتيس قف لو خصبه يو دبشه الله بهايه لكن كهرتك الا سمعي marka waxaan soo jeedinayna oo maanta aan daafurayna dhamaan shacabka Soomaaliyeed meel joogaanba inay waajib tahay talaalka la qaato covid 19 oo markii saddexaad dunida ku soo laba kacleeyay ayaa waxa Soomaaliya ay qayb ka tahay meelaha uu saameynta badan ku yeeshay xilligan Hassan Kaafi Haji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbin kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta